La sanod arin ajiib ayaa ka dhacday oo bogaadin mudan qoyskii ugu horeeyay oo go'aansaday inay kharashka nolosha ay ku taageeraan ciidamada difaaca taas oo ay ugu talagaleen in ay gabi ahaantoodba iska joojiyaan kharashaadkii badnaa ee arooska ku baxayay mudane maxamed siciid cagtar iyo marwadiisa sayrib ayaa iyagu go'aan ku gaadhay inay kharashaadka ku baxaya arooskooda ugu deeqaan ciidamada jooga jiinta hore ee guumays waa markii ugu horreysay oo qoys nolosha bilow u ah ay arrinta sameeyaan waxayna waddo u noqonaysaa jiilka dambe ee mustaqbalka yegleelaya inay ku daydaan marka aroos la dhiganayo ama la yegleelayo ayaa aha waqti uu ku baxo kharashaad aad u badan oo ay ujeedadu tahay in ay farxad lagu soo dhaweeyo ama lagu madadaaliyo qoyska cusub balse taas beddelkeeda waxa ay ku beddeleen in ay dhiirigelin uga dhigaan ciidamada ay nabadda ku hurdaan bulshada gobolka sool culimaa diinka waxgaradka dhammaan ayaa soo dhaweeyey waxayna ay ku ammaaneen qoyskan in lagu daydo taasina ay bulshada ugu baaqeen in jiilka dambe ee iyaguna mustaqbalka yegleelaya ay arrintan oo kale sameeyaan aad ayaa loogu ducooyey qoyskaasi oo ay bulshadu ku ammaantay waxyaabaha ay sameeyeen raxmaan raxiin waa soo dhaweynayaa caruuska maxamed siciid cagjar iyo qurbajoogta la socota oo walaashiis iyo caruurta ay dhaleen aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waxaan u malaynayaa waxaa aad loogu faraxsan yahay marka la aroosanayo udheello iyo si wacan loo sharaxay iyo kuraasi iyo wax la qurxiyey baa la tegi jiray haddana waxaan ugu malaynayaa quruxda ugu fiican oo aynu isticmaalna waxa weeye waa dhallinyarada iyo bikaamada kuwaasa haddeer caruuska dee aan xafladiisa aan kusoo dhaweynaynaa halkaasaa sharaxaadu bikaamadaas haddeer sharaxaadu ay tahay oo lagu sharaxayaa ilaahay ha barakeeyo reerkii lagu barakoobo oo barakoobo ilaahay ha ka yeelo dad iyo dunyaba allaha siiyo halkani waa taliskii waa saraakiishii taliska guud waxaan ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo dadkayaga oo usoo dalxiista halka waxaan u malaynayaa dad baa goonistaago iyo goonyo waxaa sheegtay goonistaag waxaa sheegan kara si iyadoo kale wixii xuduudahooda xaqiijiya darisyadani nabadgeliya iyagoo waxay doonaan samayn kara aan ku taagsanay ee nabadgeliya waxaynu maanta xaqiijinay oo meel kasta inaga jira ciidamadeenna iyo dadkeenna iyo hubkeenna iyo degaamadeenna oo aynu gacanta waxda ku hayno waxaynu u gudbi karnaa samayn kara sidii soomaalidu samayn jirtay degaamo kale gaawadi kaledadka soomaaliyeed inagu dad soomaaliyeed baynuna waxaynu u turaynaa cid kasta oo soomaaliya oo darisyadaina laha waxaan nabad ugu baaqaynaanabad ugu baaqaynaa dagaalka ka socda galmudug iyo soonihiisa dadka soomaaliyeed oo ku xasuuqmaya oo lagu barakicinayo oo ku dhimanaya kuwaana nabad baan ugu baaqaynaa waxaanu idin leenahay dadku inuu cayaaru dhinto maaha dagaal annagaa soo aragnay annaga iyo nimanka isaaq in cashar laga barta waxaan wixiina dhex maray iyaguna waxa ay sheegan jireen iyo soomaali meeshay ka joogeen haddeer dee hankaa waa dhigan soomaali bay ka mid yihiin annaguna haddee degaamadayada iyo dadkayagii baanu maamulaa gacan buuxda ku haynaa marka in dadka loo turo cid kasta oo madaxa iyo turaanka loo baahan yahay iyo waxaan soo dhaweynaynaa maxamed siciid cagjar iyo faamiliga la socda qurba joogta ilaahay ha barakeeyo xoolaha aad wadeen ee s c ciidanka aad u keenteenna waa idinka guddoon waana idinka wareejinayn kuwii ugu dambeeyeyna maaha kuwii ugu horreeyeyna maaha horena waa u imanayeen xooluhu way fara badnaayeen laakiin waxaa cusub qolada aroosyada ah haddii aad tidhaahdeen meesha xafladaha aanu ka geli lahayn waxaanu ka gelaynaa xeryaha ciidanka iyo jiidaha aad iyo aad baad u mahadsantay waana idinku soo dhaweynayna waadno idin mahad naqaynaa weliba taasi intaa weeye halka caaqilku ka hadla nimanka
حالدوده انو وينو حقيقتنا هدف كان لهين وينو قاعد هنشبي من هذه غوريا سو هنشبي يغا انا قايتما حدودني وين تشوغنا ايدن كيس سينا و هو ديار و هي او جي دي سو فديا دفاع اس سي ادو او غام رانيا ما جرتو ادو واخ سكيترينيا ما جرتو مصبحنا هبا ورن ما انه دغالكي سو هورن يسو سو ارغ هادو ديو سو نوقدنا واخا كسو هريا وا ويلا شالكا و هوغنيا قلسيلا اتما دادر ويلا شاو باكا سو هريا واخا لا كما سو هريا انغا ciidan keesasi wuxuu diyaar u yahay mar walba hadafka uu leeyahay ilaa uu gaaro oo xaqiijiyo sidoo xabada ugu bareereeyay buu heegan ugu ahanaya sidii buu heegan u yahay ugu jira uguna jiri doona ilaahayna ha barakeeyo taana intaas aan ku dhaafaya waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ah jaaliyada aadiya aadiya adban ugu hambalyeenayna meel kasta ay joogan wixii ay qabteen wax qarsoon maaha waxa dambe aanu ka filaynaana wax yar maaha aroosiya waxaanu leenahay maxamed saciid ku dayda ha lagu daydo isagiyo family ga la socda ee qurba joogta ee maanta taagan halka waa dhab cusub oo la furay waxaan aad u salaamayaa dhamaan ciidamada ciidaha ciid kasta ay tahayba tan iyo kuwa kale oo fara badan saraakiisha saraakiil xigeenka iyo dhamaan shacabka reer SSC aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo ciidda ugu horeysa ciidanka waan ka xumeeyay meel fog baan joogay hadii aan joogi lahaa kulli saasan timaha wala bixilaa war maneynaya haddana meel looma socdo hadii lahayd hadii intan kulli joogo ay ay wax bilaamaan oo la igu arki doona insha Allah jiida hore aad baan u mahadnaqayaa dhalinyarada yaryar ee aan xuran ee 20 sano aan gaarin ee furumaha joogta la shukr cala waajib laakiin kulli waxa weey rag badan oo ka waweyn bay ka mudan yihiin jaliyada waxaan ku dhiirigelinayaa bilasha halka taagan ee danta guud u taagan ee teeni haya inaan laga seexan wax yar iyo wax weynba inaan laga seexan waxa weeye loo soo dadaalo hawl adag bay hayaan SSC een taasina oo ku dayasab een mudan la midina waalidiintooduna ay wadada raaci doonaan ka iyo gabadha walaalahaana
halkan uu mahadnaqaya haysan bidheedii ee ku faracdayga baan idin soo jeedinayaa in tal ahaan waxaad u gudbi doontaan in wadadii labaad ee barwaaqada iyo nabadda in waxaanay kula dardaarmayaa inaad gudisaan go'aankii simadeena iyo maamulkeena SSC qaatumo oo ahaa inaynu ku ekaano xadkeena oo aynu difaac ahaano cidna ayna daadaasan oo aynu dulmiga dadka shacabka ahi ee deegaankan wadadiga ee dalinka ahi waa dad walaalaa goolahooduna ceel iyo cawsba way baadiyaystaan waadna ku mahadad siyaasada wixii baadi idinku yimaadaan u celisaan iminkana halkii ka wado oo wixii baadi idinku yimaadaan ee xoolaha ee dadka shacabka ee deegaankan mas-uuliyad gaara iska saara innagu waxaynu ishaynaa oo dagaal ina dhex maray rajiimka shacabka waxaynu nahay dad derisa inagaana dowlad u ah waana soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.